السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا سلامي أرداد ميلو البادون دكا جوكتان موغال كان وموغال كتبنات برشادة ام السؤال وليبا تابل ايان كود احجرنا بارتي لبات ايه سوغارتي موغال كيوري واحد صبرتي بارتي وان تابل ايه كصبرتي سدح لان قضب ايه هر اصوص ميني موغال كان واحد كبرندون تا افرتان قضب انسرت رو ان كولوم سدح لو سو قلين ايه رو ايو كولوم لامبرشان واحد برندون تا كات كوبي باست رو ان كولوم sida loo jarayaa sida loo koobi garaynayaa sidee loo baasti garaynayaa ama loo dhigayaa row iyo column lambar 6 waxaad baran doontaa delete row and column sidee loo tirayaa row column iyo table sidee loo tirayaa inta aan muuqaalkan ugu gudbin goor waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan like aad saarto si dad badan u gaaro mahadsanid halkan waxaan u yaalo table tusaale ah waxaan ka hormarinaa sidee loo sameeyo row row marka aad sameeyayso labo waddo ama saddex waddo ayaa la mari karaa waxaan ku bilaabaynaa waddada weyn ayaan ku bilaabaynaa halkan aad ku dhufanaynaa rooga aan rabo inaan korkiis ama hoosiis waxaan ku daro aan kali ku siinayaa kadib waxaa ku soo baxaya halkan tool isku qoran tahay design hore oo soo baratay layout ayaan ku dhufanaynaa kan fiiri insert above roogan meesha joogto midka ka koreeyo ku dar roog ku dar rooga hadda aan joogo midka ka koreeyo igu dar fiiri hadaan ku rufto waa kan halkan aan joogay midkan highlight ka saaran ayaa la igu daray halkan imaw meesha ka hooseyso toban shan toban lix inta u dhexeyso roo igu dara leeyahay halkan ku xigta ayaa imaanaya insert below ku qoran tahay hoos ku dar waa kan waa ku daray waa ka laabanayaa control z ayaa leeyahay waa ka laabtay waddada kale ma jirtaa lagu soo dari karo haa right click ayaa leeyahay kadib waxaa leeyahay insert sii soco insert row above oo jeeda somaan kor ku dar halkaa imow raad kale ku dheh insert dheh insert row below hoos ku dar wakas labadaas qaabba waa la adeegsanayaa sidoo kale noocyadan ka dambeeyo 2010-kan halkan ayaa waxay ka leeyihiin balas labada filaaro dhexdooda haddii aad filaar dhigayso balaas ayaa ku soo qormayso oo noocyadan dambe aad haysato haddii aad haysato 2010 wixii ka dambeeyay waxaa leeyahay qayb kale oo halkan labadan filaar dhexdooda markaa filaartan geyso balaas ku soo qormayso meesha ayaa ku dhufanaysaa kolom ayaan sameynaynaa halkana ku dhufanayaa layout ayaa tagayaa meeshaan fiiri insert left bidix ku dar waa kan bidix waa laigu daray halkan imow bidigtan igu dar caliga inta u dhexayso igu dar insert right midig igu dar waagas asna sidaas ayaa loo sameynaya waddada kale asna la mari karo waxa waaye inaan right kale kudu lahaado kadib dhahdo insert la raacdo filaarta waa kan inserti column to the left bidix igu soo dar waa kan halkaan ima right kale kudu leh insert dheh custom right ku dhufaasna column right igu dhufo labadaba ku darnay qodobkii koowaad waxaan filayaa inaan ka baxnay sidaas loogu soo gelinayaa row iyo column sida loo soo daraa sidoo kale waxaan ku xajinaynaa cut copy paste sidee loo jarayaa loo koobiynayaa loo dhigayaa row iyo column marka la jarayo hore ayaa u soo baratay sida wax loo jarayo marka hore waa inaa highlight aad saartaa highlight inaa meeshaan imaado oo raad keliga la qabato kadibna aad saas u doorato sidoo kale waxaad samayn kartaa marka highlight rabto inaad wax highlight saarto halkan kore haddaad rabto inaad column highlight wada saarto kor ayaa imaanaysaa filaarta markaas sidaan isku bedesho oo filaar down oo ujeedo oo hoos ujeedo markaas ayaad kali ku siinaysaa waa kan highlight ayaa la wada saaray sidoo kale row markaa rabti asna halkan imaanaysaa click ayaa ku siinaysaa rowga highlight ayaa lagu saaray sidaa radid highlight u saare waxaa rabaa hadeer inaa cut aan ku sameeyo oo aan jaro marka hore halkan ayaan dooranayaa kadib waxaan tagayaa home cut waa dhihi karaa sidoo kale waxaa isla qaban karaa control x sidoo kale waxaa dhihi karaa right click inaan dhaho kadibna aan dhaho cut waa kana waa jaray cutna hore usoo baratay ii qaad baalkan oo dhan meel kale ii geeyi waay haddaan rabo halkan waa dhihi karaa haddaan rabo iska dhaafi karaa oo sidaas iskaga safri karaa halkan dambe ayaa imaanayaa kadib paste ayaan leeyahay halkan paste waa ka dhihi karaa sidoo kale waxaa isla qaban karaa control v midda rabtid eegso control v waa kan
halkaan aynu soo galay id wixii meeshaan sameeyay katsaa soo sameeyay koobina waa la mid dooro koobi halkaan ka dheh ama control c dheh mid kale iga sameey halkaan keen control v dheh waa kas magacaydan halkaan oo qoyan yahay halkaan oo qoran yahay waa ka laabanaya marka maxaan oo xigo koobi baster kolom waa sameeyay qodobka waxaan oogu xigo delet row column and table row sidee loo tirayaa columna sidee loo tirayaa halkaan inaa imaado kadib aad dhahdo layout kadibna aad dhahdo delete kadibna aad doorato row haddaad rabto inaad tirto column haddaad rabtidna waa kan delet row haddii dhaho waa kas cali waa baxay halkaana tagayaa sidoo kale waxaan leeyahay right click delete cell aan leeyahay waa kan delete row okay leeyahay waa kan rowgii waa baxay control z ayaan leeyahay sidoo kale markaa rabo inaad column tirina halkaanaa tagayaa layout kadib waxaa leeyahay delete waxaan leeyahay column delete column waa kasa wau baxay control z ayaan leeyahay si aan usoo ceshto sidoo kale waxaan ka tiri karaa asna inaan raad kaliga dhaho kadibna delete cell aan ku dhufto column qaybta hoose aan jeeg aan saarto kadib okay aan dhaho control z aan dhaho waxaa jirta marka wax la tirayo raad kaliga inaad dhahdo kadibna aad dhaho delete cell labadaa maxay yihiin kuwaan waa soo bartay row iyo column aan lahaa labadaa maxay yihiin delete cell lefty midka bidix jiro iga tir waa kana fiir hadeer waa la iga tiray midkii oo bilowgan waa la iga tiray control z haddii dhaho fiiri maxamed kaan waa la iga tiray lefty waa bidix ayuu jiraa sidoo kale haddii raad kaliga dhaho oo dhaho delete cell waxaan ku dhufi karaa shift cell up kan oo maxamed kaan iga tir midka hoose kor i keen okay aa leeyahay marka waa kan maxamed waa la iga tiray midkii hoosena kor ayaa lii keenay control z aan dhaho waa kasaa marka aad wax qalqalado oo tablekaaga tusaale halkaan intaa qabato saas aan u weyneeyo haddaad rabo inaa marka isku faacan ka dhigo qoraalka aan isku faac ka dhigo tablka ayaan ku dhufanayaa layout aan ku dhufanayaa autofit ayaan ku dhufanayaa kadibna autofit window ayaan ku dhufanayaa markaa rabo marka table inaad tiro tablekaa rabo inaad tiro korkiisa ku dhufanayaa meel ka mid aan ku dhufanayaa kadib delete ayaan ku dhufanayaa delete table ayaan ku dhufanayaa ama intaad doorto ayaa keyboardka waxaan ka taaban karaa delete haddeer fiiri waan soo ceshanayaa control z ayaan leeyahay meel kale aan ka tirayaa keyboardka ayaan ka tirayaa waa dooranayaa tablekao dhan kadib waxaa leeyahay delete waxa dhan waa laga tirtiray mar kale waxaan sidoo kale si aan hal mar u wada tiro waxaan isla qaban karaa shift delete ayaa isla qaban karaa laakiin haddii aan qoraalka rabo inaan ka tirtirana waxaan leeyahay waa dooranayaa delete ayaan taabanayaa qoraalka dhan waa ka baxay haddaan soo ceshanayna control z shift delete waxaan filayaa hadeer inaad fahantay saddexdan qodob insert row and column sida loo soo gelinayo row iyo column cut sida loo jaraayo sida loo koobeynayo sida loo dhigaayo row iyo column sida loo tirayo row iyo column iyo table waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan fadlan la wadaag asxaabtaada mahadsanid